كامبين aan soo marnay bustu aan ugu taala wali anaga waa arimni idinka wax dhisayba bustu aan ugu taala wali lama nasanin laakiin waxaan dhahay hadda waa diinta la mastan mandheera la tagay nairobi la aaday la daadaha ayaa waxay dib u dhacay noqonayeen arinta day dib u dhacdana marka waxa waaye abaal haday lagu gala waa mahadsan tahay waxa fiican qofkanta ay jirkiis ku jirtaa wali aan fiican hadhow dambe day dib u dhacdo la hilmaam waa mahadsan tahay la soo daahay noqonay tacziii mahad celintii waxay ku fiican yihiin marka waqtigeeda ay joogaan ay ku fiican yihiin mar khayr la idin siiya waxaan u soconaa aan dhamase u tagnay oan ka boona u tagi doonaan idinkan in la joognaa waxa waaye duqaalkaanaan ay soo raaceen waxaa la yidhi nin keligiid socdo tuugna weeg tolaana weeg waa iska wehel laakiin kaboorli baan hadda magaalo laygiiga turjumaa oo laygiiga hadlaya maaha horeaan u sheegay waxaan u soconaa socodkaayna waxaa waa reer abeeyow rag iyo dumarba waayeelii dhalinyar akhyaarta dhalinyarta duqaydii gabdhaha dhammaantiin waxaan u imaaday waxaa waaye socodkaygaas yahay waa ay soo doorateen magana laatihiin kursiga amsiyadood ii soo doorateen magana laatihiin khayr la idin siiyo inaan iin mahad celiyo xasanta saana aan indhaha ayaan u soo imaaday maanta un socdaa intaas waxaan ku xijin lanaa magaaladan kamoorli baan zaydaa laygiiga soo doortana boqolkiiba boqol waaye waxaan ogsoonahay dadka kuwii aan ku raaday ii ridin waa ii ducaynayeen dad badanoo socdaalkii waxaa jira nigu meeshaan layn abaan ku jiro iidanaya hayse ilaa ay kuu saqray lahayn ku kuraysii imidii daceeseedeen marka waxaa waaye waa laysoo wada doortay maanta nin ay inta wax iigu jiraan oo hebel kuma soo dhisin ama aan walax ka tabanahay oo kamoorli baan joos ilaah ugu ogi ma laha magaalo fiican waaye khayr la idin siiyo magana laatihiin anina hore aan usheegay qoonna ay kamoorli baan xeegoo magaaladu waa iiga duwantahay eedaan u jeclahay eedaan u jeclahay magaalada kamoorli baan insha allaahu si fiican waa inkuugu shaqayn doonaa ilaahay adaas maya dhihin hadda weli waraaqdii waa qaatay tiyo guusha oo macnaha i b c ay bixinayso waa qaatay laakiin baarlamaanka intaa taga layma soo dhaarin weli recognized mii waxbaa weli waxaa jira waxba liidanaanaa jirta marka insha allaahu tiideeda markay soo dhamaato haddana waa idinku soo noqona hadda waa mahad celin markaasna shaqo maxaa la qabanaa seen wax yeelnaa tashi guddidhisid wixiin ku ballanay maxay ahaayeen waxyaabahaasaan usoo noqon doona adaas ilaahay maya dhihin marka reer kamoorli baano waa mahadsantihiin magana laatihiin nin aan isoo dooranin io nin isoo doortay nin maqnay markay doorashada dhacaysay nin joogi kulli amsiyowodani waay maanta maba jirto waxyaabahaas kale laga hadlayo aniga waxaan ahay amsiye weytaan aanahay amsiye lefeywood aanahay amsiye kamoorli baan aanahay reer kamoorli baan marka soo isku koomaaha marka ha baqina ninkiin kura ii soo ridin aas shaki qabin shaki oo uriqaada soo ma dooranine amaas ku xusulaayay waxaas ay ku gelin reer kamoorli waa reer kamoorli baan saas ka warqaba marka khayr badan allah idin sii waa idan la shaqayn doonaa waan idiin shaqayn doonaa insha allah oo countiga madheera haddaas imaadiin qofka reer kamoorli baan oo soo safra oo xafiisahaas dan ka soo gasha ma la go-ayaanoo joogo insha allahu ma la go-aya meelaan galaan waayo hadhaha haddaan ani maqanahay siin haddii soo diri wixiin ka qaban karaan ka qabanaa haddaan joogan meeshii dan kaaga jirta gabar waaweyn aniga idan horkaca idin geynaa insha allahu xafiisaha dowladu marti kama tihiin saas ka warqaba maxaal waxaa laga yaabaa inaa askari iridi kugu celiyey meeshoo waraaqaad ka samaysan lahayd meeshoo notiis aad ka soo fiirin lahayd xafiiska oo isgeli lahayd inaa askari iridi kugu celiyey ama dhibaatooyin kale oo countiga ka jira oo ahoonis dara ay ku qabataa laga yaabaa baasbor anaa ina insha allahu saas ma garanaysin anaa soo doorateen codtiinaana wataa marka saas ka warqaba dhammaan la inguma reebi doona midda kale oo horumarka ehna insha allahu dowladda countiga waxay ka imaada oy kamoorli baan leedahay ma ku qadaysiin waa la keenaa ilaahay idinkiis waa ogay dhulkeenna waxay ka jira waa dadaalaa waxaa kale inga codsanaa oo liibaan lagu gaaraa farto fool ma dhaqda nadaam aad iila shaqayn kartiinaa jira waxaad iila shaqaynaysiin horta duco ugu soo kaba ninkaad soo doorateen haddaad u ducaysiin oo tiriin ilaahay ou carabkiisa barakey ilaahu wax la qaba ilaahu meesha aas ku maqay u fududey haddii marka salaada la tukado aad ugu soo kabtiin ducadaasaa wax lagu helaa reer abeeyow waa dirnee barakabeelu wax keenyeeda aan la dhihina waa dirnee ilaahay hau saqar maxa isku maqay wixii aawe hataa markaad ceelka waa gubta leedihiin amsiye ana dadka muxishimu waada jecalmihi muxishimu waada qofka haddaa loogu weyeer waa muxishimua maxaas idii weys ma dhahay wariq haday tiri waa ogola wariq matoorku halawsiya allah ku kaalmeeye wax hagaajiye keen aan rabaa aan matoorka keen meen karaad qabta adaa tira ma la keenaa marka khayr la idin siiye iisoo ducee ducadaasaa la rabaa waxaan inkuugu imaada mahad celin iyanaas duco igu kabtin shan sano waaya si hadaa loo fiiriy
way dheertahay haddaas maamulka xumaada oo mas-uulkaas cadaalad darri sameeya oo ilaga ku sameeyo golleya aas dalka u dhadhaqaaqin xafiisaha dowladdaba aas gelin kuwiisa dhimaa intaa iska qaata asgaroofada iska seexda idinku waa inku dheeraanay ninka ku jirun waa ku gaabanay ninka ku jirun waa ku gaabanay idinkana waa inku dheeraanay ilaa yow rabbi yow tanay ayuu naga dhameed leediin laakiin haddaas qaayliya oo mas-uulka dadaala idinkana u ducaysiin mogtay ilaahay intaas kuga ogyahay oo karaankaada daad samaysa tolku waa qanca waa qanca maxaa la haas ku qanca raxmadda ilaahay ay imaaday inaad adig dagaashas ilaahay kuu joogaa ummaddan kulli waa kuu naxariisanay adiga mas-uulka ay kuu naxariisanay kuu naxariisanay ilaahay kuu naxariisanaa ninkaad ilaahay u naxariistana oo ilaahay jeclaadana tolkan waa jeclaa dadkan waa jeclaanayiin marka insha allah wuu isoo dacooya ana waa dadaalaa shanta sana ninkii dadaala waaye shan beri ay ku tahay waaba faraqaa la isqabanaa saas bogsantiin dhamasaan u sheega daw baashaa maxishin waaye hebeleeye waxaas la sheegaa oo dhan jeebkiin wax ka soo baxay waa wax jaamacad nin ka soo baxay interview lagu heli maaha kuraadiina lagu heli kuraadiin marka waa in laynku taxgeliya insha allah waana idinku taxgelinaa midaasaan ballan in qabaane ana ku shilaan gabar siinaayo laba laba kunaan qaybinaayo waxaas ma dhahay laakiin dan guud gacan iyo af iyo adib uma nasanayo ilahay idinkiis uguma nasanayo ma u nasanayo waa u soconaa ilahay idinkiis idinkana isoo dacooya wixii la qaban waaye dadaal darre kuma imaadaayo in ilaahaan qorin inta kale dadaalaan samaynaa ilahay inaan u kaalmaynaa idinkana isoo dacooya biila-aantiyo waddaxumadi iyo waxyaabaha jiroo dhan caafimaadka xaggiis waxyaabaha ka hallawsaroo dhan igu soo kabnaada anoo u qaylina wadoona marka dar waxaan kuugu imaaday inaan mahaddaas in celiyo waqtiga gaaban maxaa yeele waas u gaaban yahay talaadadii hore ahayd markay doorashada dhacday soomaha cabbaara la soo wareega habeenka waxaan saaxan jirnay 8 saac salaadii subax marka litkudna oradaan gelayni hurdi la-aan badanaan jirtay maba bageni weli hurdida hadda intaa saaxda taabacada hangoofada hurdida hataa weli nama dayn xabeebtii kambeenkaan xabeebsada xabeebsan soo mi dareemaysiin weli waa ku xabeebsan wallaahi cidka ma furmin laakiin waxaan dhahay beddelkaas ka daahaleed waa mahadsantiin soo dhee dadka reeka moorliban gaar ahaan reeka moorliban ama tuulowda dhalo looga soo doortay gabadhii dhalinyar gacantayda waa ila jirtaa midigtaydaastiina ka warqaba dadka iga doontiin saa la socda insha allahu tacaala ana qof walbaan gaara ma dhihi doono qof kastaan gaara ma dhihi doono laakiin arrimaha guud oo idinkii inquseeya ama shaqa raadin ha noqoto ma caafimaad ha noqoto wixiin ka kara afka ma reebanayo baasha maxaa waaye laysma soo garaacaaye wixii dhulkaa ka jira qof sheegsheegis unaa rabtaa baarlamaan laga sheega xafiis lagu sheega intaasaa rabtaa intaasna kama nasanayi khayr laadiisa idinkan iisoo dacooya anina ilaahay waxaan ka baryaa maadaama aad calaama saarateen oo mas-uulkii aad doorateen aad iga dhigteen shan sano waaye anaas ilaahay uga ceebaastoro idinkaan ducadaas inka rabaa ana ilaahay waxaan ka baryaa oo kaalmo dadkan eh oo hataa mas-uul iyo madax iyo dowlad looga maarmayo qaabku waaye ilaahay ummaddan roobsi ilaahayow rabbiyow ummaddaanwaana aamineen mas-uuliddooda nagu aamineen ilaahayow adiga rabbi oo raxmaan oo naxariistaada badan tahay roob deg dega ilaahayow sii ilaahayow markaan inta ka noqda baas roob u daa ilaahay waa naga maarmayiin siimanku waa yaraanayiin dhibaatada xoolaha galleyd waa ka herayiin ilaahay adaan ku tuga rabbiyow roob sii ilaahay waxaan ka baryaa ilaahayow roob ugu beddel ballamiyaa qaad ilaahay roob ku dhar ilaahayow roob ku tirtir ilaahay roob sii ummaddan ilaahay roob deg dega sii marka sidaas maan kugu ducaynaa intaas waxaa ka dheeraya dadaan tartamay safartan muxumeen weelishaan tartamay indii noqoyaiyo amsiya noqdeenaaba maxaa yeelay qaylo ma jirto wax ishaystiyo waa la xadiyo maxkamada wax geynaa ma jirto maxaa yeelay waxaa dhici karti qofka marka laga badiya haddaas ogolaan waa iskootiin taga bas maxkamada aada dadkaan waa mahadsantaha ma soo dhigi kartid adina waa isdaafiaasna waa ku dacweyna waqtigaas dhumina weytaan waxba looma qabanay saas mogsantiin weelishiidaad iyagana ayagana waa nagala badi walaalkaynaana la shaqaynayna ayagana mahadsan yihiin ayagana mahaddaasaan u celina macalin bi iyo hataa cabdimuud waxaas dhahay waa laga badi walaalkayaan la shaqaynaa nunow cabdullahi saad waxay dhahay waa nagala badi walaalkaynaan la shaqaynaynaa marka mashquul laguma furinayo kana waxayna siiyeen fursad aan inguugu mahad celina oon tolkan ugu shaqeyna ayagana ay garab noogu noqdaan ayagoo laftooda mahadsan yihiin maxaa yeelay qofka inaad u mahad celisa al rabaa wax abaa loos geysta taas waa taas waxaa kaloo jira mpiga la soo doorta waxaas dhahay tuulowd markaad ku wareegi salaam iga gudbi anigana waa imaanaa igu salaamaas dhahay dadka markaas u tagta isaga nairobias aadi ana caasimadaydu waa mandheera bogsanto kala dhowne beri kambeygan in shogan in dhahay lafay ninka ka soo ordo meeshaa muraadka ka jira hortiis lama cunaayo bacnaha ninka mandheera ka soo ordo muraadka hortiis lama cunayo soomaha marka anig waan ka dhowaay igu salaamaas dhahay tuulowda istaga dadkeeda dhamas waa ku salaamay dayn waay kamoorli baan idinkana salaanta indhiga iga gadooma iga qaadoon bes maxaabta khayr saasaa idin soo salaamaayo khayr allah idin siiyo waa idiin ducoy waana mahadsan tihiin socodkaayna maanta
أول حواها كامبين هذا حوا بعد إلين متكلم بحوا وأحد جرى محن قبنا والغرة بجت كل غرة لسك ببليك بسبيشن هلا هذا كم تبي هلا قبنا إذا كان لين شيء هذا لين شيء إنه كمورد ما واحد رتاس أفكار كسر بعيد وواحد هلا هنا لقى تأيدين ومن أبى كور كم واحد وبعها تاس كسر غرة أنا قاعد صدق درتنا تعرف غرة ما غرة إذا كشيتين وترين وحبل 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 هلا غرة بجت كم ركلي في يوكل جودي قال ما أنا وري جايين إن شاء الله تقولوا جنبك كي يويراني ويرا دت كم ده هتلا وهم عشان باهان تاعي معيلا دت كورة كام تقدر كتها يمانين ركتها ولا في مركز يمان في كمورلي بنا كلا جراون كان يجر أو مركز الصباح أوك دت صدر وكمورلي أنك جرى قران ليه بما سساس كلا درا يمان دون كبو درا يمان دون لفي كله إن مسوا قرائين وتقدر يسين واحد كمورلي أو باهان رابع ولا كمان دونا خير كم ده أتينا سو عندنا مركز ساس كور قبا كم قد سنان يسين والذي يرى مركز ما دي وانا ما دلنت اسان غوغي ماني سدا سان سوري شقينينا ان شاء الله تعالى وركي انت اسكو جاي دين ان جرا وحي ابي سين دي كاسو جوين دونا نبتي خير ان رجينا الله اذا بركه امينا الله اذا بركه برواغ الله نسي كل ان الله نبركه علم الله نو اجي مركي سدا سان ان غول دار دار ما ولا ليلو اسلا شقينا حكا لو جرا دليل واخا كرا بلا دنا اسكاي دليل واخا كرا وي دليل عفي انا لا سوترو او لا صبره qof kasiina la soo diri kara waxa laga yaabaa hadda inta fadhi dhowr siin ay soo gasho inaan ka moorli waan la hadla siina ku hadlan qofka oo ma shaqeyn hadda fadhigan marka hadda uu qofka la hilmaama kara aan lagu celiyo sabra siinka aad weeyso adeen ka kala soo wa salaad soo wax kala marka la tukado qofku wuxuu kartaa nafaas leeyahay macayil xafiisna ma jira salaad waa la tukado intaas oo kala la hadla kartaa qofki uu waa waqtiyalaas oo kala sala kara marka waa in maad xulina oo ka moorli waanu balka mar raan baa jaclahay هذا كنا قلت دارا رجال معايا الريكمور لأن الله لا جعل لاي خير لاي بنسية مغانا لاتين